بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن داود يال قضبضة وررك وررك تي في ساكي دين هاي وحاكم دا شن حسب سياسيات او قوان حساسيا قصو ساريد دو رسوين كلابادو كون لباتكا كرد عاية صوماليا وسير قوضح او افلقادية اردين اكتب بنام بحكرنا وساريد دو احبارشاد حكومات دا صوماليا بحوق الحرين هاي شيخ مختار روبو ابو منصور يا بوليس كهرجيسو حبسي قد جنن كل بيستي در له مدبك علن كصوماليا وركة دبده وركة تي في ساكي ذن هاي نوح كم دا وسير عرور متانا ولا يا كل انتين دلك يوغاندا يا مظهر ديال كل انتين دلك السودان دا وديال كسور دو هذا وركة سو في سن شن كم دا أصحاب السياسة ذي كجر الصوماليا هي قوان حساسية كسو ساري دور شوين كا لابد كون يلا باتن كلا في لين يكدا عن ودن كصوماليا والصحافيات سي ودجير يوسو ساريان حزبيادة إلايس UBD ودجير NDB إيا MBB أيا وحاي كغاها لين أركتيدو دكو أدن دورشوين كدالك كردعي دونا لابد كوني لباتنكا إيا غون سوجيا دي إن دورشوين كأي نغضان هل قف إيا هل عد حزبيادة أيا سي قطر دير أغاها لي حالد سياسة دالكا وعين سي غارة وكور غلين دورشوين ككوبيغن لماتك سندك لابد كوني لباتنكا والصحافيات كأي لغو شيء إن دور الشدة أي نقطة هل عد إيه هل غض لهن الديجان دور الشقة يحن أو كسر السنظام كأصحابته إيه سامي قيبسجا متلاد سود للترن إبرها الصوماليات وح أي شيء إن أصحاب السياسيات إيه كل ما إن برلمان كتبناد إيه هذا الجرا ووقت يسوق كوجي هاي لحية لواتن كديسمبر إيه سنة كلامه كوي لواتن ك حل جاسين أي شرعي هم كأستيسنت هاي حل لما دافعنا oo ah in ay soo dhameystiraan doorashada wakiilada shacabka iyo wakiilada dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka sidoo kale xisbiyada ayaa waxay walaac ka muujiyeen in dawladda hadda jirta ay sameysato muddo kororsi waxa kale oo asxaabta siyaasadeed ay soo jeediyeen in sharciga doorashooyinku uu noqdo sharci wadar ogol ah lagana talagaliyo qaybaha bulshada iyo asxaabta siyaasadeed wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaah Goodax Barre ayaa aflagaado u geystay arday dhigaysay banaanbax ka dhana wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaah Goodax Barre ayaa aflagaado u geystay arday Soomaaliyeed oo dhigay banaanbax ka dhana wasaaradda waxbarashada kadib markii uu sheegay in dadka shalay wadooyinka Muqdisho ku dhigay banaanbaxa aysan ahayn arday wasiir goodax ayaa sheegay inuu isku dayay inuu la hadlo qaar kamid ah ardayda banaanbaxa waday laakiin ay kala hor yimaadeen dhagxaan iyo dagaal isla markaana ay suurtoobi weysay inuu la hadlo ardaydaasi sidoo hadalka u dhigay wasiir goodax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad aan ahayn arday oo wada rabshado lagu carqaladeynayo imtixaanka guud ee dawladda Soomaaliya ay dib u dhigtay hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya si weyn ugu fashilantay imtixaankii socday maalmihii la soo dhaafay kadib markii ardayda badankood ay heleen qish sida wasiirku uu warbaahinta ka sheegay muddo ka badan 5 bilood waxaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ku xiran Sheikh Mukhtar Robo Abu Mansur oo markamid ahaa hoggaamiyasha ugu sarsareeya ururka Al-Shabaab kaas oo ciidanka dawladda Soomaaliya ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo xilli uu kamid ahaa musharaxiintii madaxweynnimada ee u tartamaysay xilki doorasho ee ka dhacay magaalada Baydhabo Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur ayaa muddo ku dhow 150 maalmood ku xiran xabsiga ugu weyn ciidanka nabadsugida ee ku yaala magaalada Muqdisho ee Habar Qadiijo waxana isoo taray qeyladaantii codsiyada loo jeedinayo madaxda dawladda kuwaas oo lagu dalbanayo in la sii daayo Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur ilaa iyo hadda ma jirto maxkamad la soo taagay Abu Mansur waxana dad badan ay u arkaan xarigiisa in uu yahay sharci darro iyadoo lagu eedeynayo hoggaanka dawladda Soomaaliya in ay is hortaageen heshiisyo badan oo lagu sii deyn lahaa Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur maalin ka hor ayaa ahayd markii magaalada Baydhabo ay kulan ku yeesheen odayaal waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Digil iyo Marifle kuwaas oo sheegay inay afduuban doonaan nin saameyn leh oo ku hayba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shabkada wararka TV ayaa ogaatay in Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur ay dawladda Soomaaliya u haysato laba arin oo kala ah kow Abu Mansur wuxuu haystaa dhalinyaro hubaysan oo leh awood ciidan kuwa oo ku mucaaradi kara dawladda Soomaaliya waa qodob ka mid ah waxyaabaha ugu cabsi qabta dawladda Soomaaliya sii deynta Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur qodobka kale ee loo hayaa Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur ayaa waxa uu yahay waqtiga dawladda oo gabagabaa
هدي أي دولة الصومالية سيدة أو منصور وح أقام من نقايا معارضة الدولة دنك السياسة دا وح أقوي قيا أود الدولة سامين تيس السياسة يمد الديجان وأنا صوبت لبعض أو أي دولة الصومالية أو عبس قبته أو منصور هجانك الدولة الصومالية وح أرجعك قبعة دورشة لبعض أكون إلى بعدك هديش مختار روب علي أو منصور لسيدة يو وح أقوي سامين بدني هاي ديجان هذا باي بقول madaxweynaha maamulka koonfur galbeed lafta garayn arrimahaas ayaa la sheegay inay yihiin qodobada ugu waaweyn ee dawladda Soomaaliya xabsiga ugu hayso Sheikh Mukhtar Roowe Cali Awo Mansuur oo ah hoggaamiye saameyn ballaaran ku leh deegaanada badan oo Soomaaliya ka mid ah gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed siyaasiyiin Soomaaliya iyo hoggaamiyeyaal ajnabi ah oo danaya arrimaha Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda kuwaas oo isku dayay in la sii daayo Sheikh Mukhtar Roowe Cali Awo Mansuur بس waxay madaxda dawladda ku adkaysteen in aysan sii deyn doonin Sheikh Mukhtar Roowe Cali Awo Mansuur oo bishii December ee sanadkii tagay laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ku xiray magaalada Hargeysa nin ku labistay dhar leh midabka calanka Soomaaliya ciidamada booliska Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland waxay ku xireen wiil dhalinyaro ku labisnaa dhar laga tolay midabka calanka Soomaaliya maalin koor maalinta aasaaska xisbiga SWL ninka la xiray oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaan AR ayaa xirnaa sarwaal iyo jaakad leh midabka calanka Soomaaliya ilaa hadda ma jirto cid u hadashay booliska Soomaaliland oo faahfaahin ka bixisay sababta loo xiray wiilkaasi dhalinyarada oo ciidamada booliska Soomaaliland ay ku xireen magaalada Hargeysa maamulka Soomaaliland ayaa toddobaad ka hor waxay xabsiga u taxabeen mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland kadib markii uu ku tilmaamay in maalinta 18ka May ay tahay maalin u gaar ah beel ka mid ah beelaha dega waqooyiga Soomaaliya wararka dibadda warbaahinta wararka TV saaka idinaysana waxaa ka mid ah laba caruur oo mataanaha uu dhalay wasiir ka tirsan wasiirada dawladda Uganda ayaa ku geeriyooday wadanka Uganda wasiir reer Uganda ayaa baraag lagu dabaasho oo ku taala gurigiisa waxa ku dhintay laba wiil oo mataanaha uu dhalay qoyska wasiirka biyaha Uganda Ronaldo Kibula ayaa laga soo xigtay in markii arintan ay dhacaysay ay Roman Kato iyo Radinga Wasawa oo jira laba sano iyo bar ay ku ciyaarayeen barxadda guri weyn oo qoysku uu ku leeyahay magaalada Mambala ee ku taala bartamaha dalkaasi sida uu daawacay wargeyska dawladda Uganda ee New Vision laba shaqaalaha oo caruurta ilaalinayay ayaa la hayaa kuwaas oo su'aalo ay weydiinayaan ciidamada ammaanka sida warbaahinta dalka Uganda ay baahisay Patrick Oyanga oo ah afayeenka booliska Uganda ayaa wargeyska New Vision u sheegay in Kibuli iyo Fortuntuni oo caruurta hooyadeed ay guriga ka maqnaayeen markii caruurta ay dhimanayeen wargeyska Daily ayaa sheegay in qoysku ay rumaysan yihiin in mid ka mid ah mataanayaashu uu si shil ah ugu dhacay baraagta lagu dabaasho kan kalena uu ka dabagalay dadka qayb qaadanaya mudaharaad ayaa ku dhintay waddanka Suudaan oo maalmihii u dambeeyay ay ka jireen rabshado kadib markii afgambi lagu sameeyay hoggaankii dawladda dalka Suudaan wararka ka imaanaya Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in 3 ruux oo mudaharaadayaal ah iyo hal qof oo laamaha ammaanka ka tirsan ay ku dhinteen isku dhac ka dhacay magaalada caasimadda ee Khartoum golaha military ee dalkaasi maamulaya tan iyo markii xilka ay kala wareegeen madaxweynihii hore ee Suudaan Umar Xasan Al-Bashir bishii hore ayaa waxa ay sheegayaan inay dhaawacmeen mudaharaadayaal kale marsii horeysa ayaa xir ilaaliyaha guud ee dalka Suudaan waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Suudaan Umar Xasan Al-Bashir iyo dad kale lagu soo oogay dilalka dad mudaharaadayaal ah wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in horumar laga sameeyo wada hadalada u dhaxeeyay militariga iyo isbahaysiga mucaaradka kuwaas oo raba inay sameeyaan guddi ku meel gaar ah oo dalka hoggaamiya daawadayaal warkii saaka oo aad ka daawanayseen wararka TV intaasi ayuu ku eg yahay inta warkan warka xiga aanu ku kulmi doono nabaadiino